بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك سودوني دعالي لك جوكتان ومرك لا برنامج شدي نات كل سعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني لما قعب حي امورها جيس كافريكا او انت بدن كفاق انه سياسة دا رقن كا يدغالها جيس كافريكا برنامج كا مانتا امورها جيس كافريكا وحا يقوم مرتيا بروفيسور قاسم حرسي فارح او قراء وماليه دا انت بدن كحفا اللوضة ارمها جيس كافريكا فديجسونو يهي دالك كندا سيدو كالي وحا انوغو مرتيا اغويهان سري اويس حسن او اساقنو اد اوغو تلاحتاقي اموراها جيسك افريكا انت بدان نكافا اللوضا ان اويس بحو فديجسو يهي لندن عرقا انجريسكا سو دوين كدب وحان ددويناها كا رالي قلنينا وقت يرون ديبو دعني علاد فرسما وضود مودان اويس ايام كسو دوين ديونا داركا ادو الهي رادي ان مودان سو دوين كدب وحان دوني اينا وحكاوي ديو قضب كواد برنامجكا bal waxa inoo sheeg heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee wadamada Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea halkuu ku dambeeyay iyo markii horeba waxa gundhigu ahaa soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Faisal waa maasantay adiga iyo akhyaarta kale ee naga qayb galaysa barnaamijka iyo daawadayaasha IRTV. Waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijkeenan su'aashaadii hadii aan u gudagalo aan ka jawaabo. Heshiiskiisa saddex geesoodka ah ama tripartite agreement oo Ethiopia, Eritrea iyo Somalia ay saxiixdeen wuxuu leeyahay bogaan taariikheed oo aan ahayn mid hadda bilaabatay oo ku aadan xilligii markaasi uu dhacay heshiiska, laakiin wuxuu ahaa heshiis mudoba mataqaanaa ay laga shaqeynayo sidii u hirgeli lahaa. Waxa juhdi badan ku bixiyay oo arrinkaasi taabageliyay in heshiiskaasi meel maro. Safiirka Mareykanka haatan Soomaaliya u fadhiya Donald Yamamoto la dhahay, ninkaasi oo hore u joogi jiray safiirna uga ahaa jiray Ethiopia asagoo masalaya Mareykanka, ninkaas ayaa u tafaxaytay sidii uu u bixi lahaa colaadii murganayd ee u dhexaysay labada maamul ee Ethiopia iyo Eritrea, gaar ahaan Afwerki iyo nimankii TPLF markaasi xukunka hayay Male Zenawi xurguftii dhexmartay iyo dagaalkii Baadhame, taasoo keentay in ay labada qowmiyadood oo cirqi ahaan isku mid ah, ethnicity ahaan iyo luqad ahaanba isu dhowaa, laakiin dagaalkaasi uu keenay inay mataqaanaa kala irdhoobaan oo colaad iyo xasad isu qaadaan. Sidaasi awgeed markii rejiimkii TPLF laga xoray mad awoodii oo u yimid Abiyo ku hoos jiray TPLF, wuxuu xog ogaal u ahaa animosityga ama cadaawada u dhexeysay nimankii Tigreega ee TPLF iyo Afwerki, wuxuuna doonayay inuu mar walbaba uga faa'iidaysto xurguftaasi. Sidaasi awgeed waxaa marka hanaankii diblomaasiyadeed ee ninkii la dhahay Yamamoto uu qaaday waxay u gogol xaaqay in heshiiskaasi uu suuragalo lana bixiyo mataqaanaa madmadowgii ku kala dhex jiray labada dal ee Ethiopia iyo Eritrea, maadaama nidaamkii TPLF meesha uu ka baxay. Sidaas awgeed Soomaaliyana ay yimiday ninka cusub ee maamulka ee Farmaajo. Marka sidaasi ayaa heshiiskaasi ugu ku yimiday, wuxuuna ahaa mid ay ka shaqeynayeen quwadaha daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Mareykanka iyo Westiga. Marka heshiiskaasi waxa uu gundhig u noqday in mataqaana dowladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea ay iska kaashadaan arrimo badan oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada isdhexgalka qowmiyadaha geeska Afrika ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Laakiin nasiib darro muddadii dambe waxaa kasoo baxay isla markiiba ifafaale aan fiicnayn oo ku saabsan in ay hagardaamo ku tahay heshiiskaasi oo ayna mataqaanaa dabarjabinayso ururkii IGAD ee hore u dhisnaa ee ka shaqeynayay ilaalinta xasaradaha iyo dagaalada ka dhaca dalalka geeska Afrika. Ururkaas IGAD wuxuu ka qayb qaatay dib u dejintii iyo mataqaanaa nabad ku soo dabaalidii Soomaaliya
laakiin abuurista la abuuray midowgaan cusub iyo isdhexgalka shucuubta ee Ethiopia, Somalia, Eritrea wuxuu muuqda mid undermine garaynaya IGAD. Sidaas awgeed dalal badan oo adduunka waxay ka muujiyeen iyo hay-ado badan oo mataqaana wax ka qora arrimaha securityga iyo siyaasadda waxay wax ka qoreen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd African Confidential oo qortay in mataqaana heshiiskaasi uu dhabarjabin ku noqon doono ururkii IGAD. Sidaas awgeed gaar ahaan markii uu dhacay mataqaana xadgudubyadii Tigreega ay u geysteen nimanka la dhahayo Eritreanka, adduunkuna uu aada ugu leexeeyey falalkii xadgudubka ay ka geysteen ciidamadii Eritrea, ayaa waxaa hadda la leeyahay waxay doonayaan abi iyo efowerkii inay sameeyaan consul lagu bedelo arrimaha mataqaanaa ka shaqeeya iyo isdhexgalkaas ayagoo uga faa'iidaysanaya inay sameeyaan consul mataqaanaa ka shaqeeya oo lagu bedelo IGAD, si doorka IGAD oo u qaato consulkaas. Sidaas awgeed arrimahaas waxaa laga muujiyey walaac weyn ayaa laga muujiyey, laakiin marka hore wuxuu u muuqday mid ay mataqaanaa u riyaaqayeen dowladaha daneeya geeska Africa, gaar ahaan Maraykanka iyo midowga Yurub. Ninka la yiraahdo ambaasadorka European Unionka u qaabishan arrimaha Soomaaliya ee la yiraahdo magiciisa ayaa ka mid ah raggii u ololeynayay in arrimahaasi isdhexgalka dalalka geeska Africa in ay dhacdo. Marka arrintaasi waa dhinaca siyaasadda uga baxay, waa maasantahay. Waan kugu soo noqon doonaa kulley su'aalaan ka qabnaa arrimahaad ka hadashay oo wixii cadeymo iyo insha allah la xiriiro. Professor Qasim baan u yeelaya. Professor Qasim, isla qodobkaasi heshiiskaasi aqoon yahan aways wax badan buu ka hadlay, soo dhawow adiguna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa bahda Ayra TV, gaar ahaan Faisal Abrone. Intaa ka bacdi waxa weeyaan horta waa inta uu aways si fiican buu noogu sharaxay oo taariikh dheer oo guud ah, keliya waxaan marka intaa ku darayaa si aan jawaabtii markaa u dhammaystiro. Waxa weeye heshiiskaasi, heshiis horta wuxuu ahaa run ahaantii aada loogu baahnaa xilligiisiina yimid, aadna maaragtay xilligii ugu habboonaana taagan iyo waxtarkii la rabayna lagu dhaqaajiyey buu ahaa. Balse si ahaan hadda u muuqda inuu ama dhicisoobayba ama uu ku socdo waddadii dhicisoobista. Heshiiskaasi waxaa uu ku salaysnaa wax kasta oo macnaha quseeya geeska Africa, oo ah kow ay ugu horeyso nabdaynta geeska Africa. Wadamadan sida aad la socotaanba taariikhiyan awalkii hore waxay ahaayeen hal wadan ba isla ahaayeen, waa Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Jibuutina oo ku jirto hal wadan bay isla ahaan jireen, oo Ardul Xabasha la dhaho oo Great Abyssinia la dhaho. Halkaasaanu hal wadan wada ahayn markii hore. Marka iyagu waxa ay ka duulayaan waa marka ugu horreysay dad waxaanu nahay hal meel kasoo askumay oo hal gobol degan oo weligood taariikhiyan ku ahaa hal wadan ahaan jiray. Taariikhdaasina ay tahay taariikh adduunka oo dhan ka qoran, oo marka la isticmaalo magacaas isaga ah ee horey u jiri jiray Ardul Xabasha, waxa uu ka taariikh weynaanayaa dowladaha Yurub, waxa uu ka taariikh weynaanayaa dowladaha Khaliijul Carab oo dhan. Marka waxa uu noqon karaa saddex wadan oo adduunka markasta weligood caanka ahaa, oo saddex quwadooda ugu weyn adduunka ayay ahaayeen, oo ahaa kuwaasoo qur-aankaba markaa ku xusan, oo Ardul Ruum oo Yurubiyan loo xisaabinayay laakiin ku ekaa ilaa iyo Falastiin iyo dhulkaa joogay, iyo Farisiyiinta oo ilaa Ruushka markaa ay lugtoodu taagnayd, iyo Ardul Xabasha oo ahayd afartan wadan oo Jibuuti, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ah. Tii marka aan isticmaalno ayay ujeedada guud ahayd si aan haddana ugu hoos qarino
إن إلا ذا نحذى إن يلا أو لو جبق صدو إن قل قل ذا يسكت عيوه جده إن كان حنا عا كواسو هاتن متو قرن سو سعدي تاو أوجد بأمر كهشيس كوا حال جسلا يجي إن قدام هذا سدح راس وطن أي استحقليان أو يسكو احترامان إن مرق ورسا حق حرن ماذا إن سي لو أجاد إن وطن والب وجوني سحر ويهاي marka kadib ay xornimada isku taxgeliyaan oo isu ogolaadaan inay xor yihiin ciidana cid kale too ayaysan gumaysan karin oo ay ka dhigi karin wax iyaga hoos yaala iyo marka waxa lagu fakaray in la sameeyo go'aanadii lagu heshiyay waxa kamid ahaa in laga fakaro in marka ugu horeysa sovereignty-ga koow madax banaanida cid walba inta meel la saaro in sharafka in wadan walba hadana meel la saaro in dhaqaalaha wadan walba in lagu kaalmeeyo la sameeyo in dhaqaalihiisa la horyaamiyo oo cuna qabteen lagu sameeyo aan laga shaqeynin in xagga bulshada iyo ijtimaaciyada la dhiso oo cid walba loo dhiso cid walba marka in dhaqankeedana loo tixgeliyo oo loo ixtiraamo oo loo kordhiyo intaas marka la isku kaalmeeyo in haddana xuduudaha ka dhaxay cid walba xuduudaha la ixtiraamo oo xuduudahaas ay noqdaan kuwo nidaamsan cid walbana cid kale ay xuduudeeda u ogashahay qorshahaas laga shaqeeyay si fiican buu u dhacay oo markii hore intaan heshiiska la isugu imaan baa laga soo shaqeeyay horta ka soo shaqeyntii laga soo shaqeeyay waxyaalaha fulay waxaa ka mid ah in Ethiopia ay ka samirtay dhul ay ku haysatay Eritrea ay u deysatay tiri dhulkiinana qaata heshiin aan hadda heshiinno nolol cusub aan bilowno arrinta iyada ah marka waxaa weli adduunka o dhan si mugdi uga jiraa oo anigana baaritaankayga aan yaro gaari waayey in dhulka ay ka haysato Eritrea ay Jabuuti ka haysato in Jabuuti lagala hadlay oo heshiis laga doontoonay oo haddana Eritrea la yiro dhulkan aad haysataan marka wax ka dhaha halka ama maaragtay labada wadan midkood uu ka samro boqacada yar ama meesha yar ay ahayd cidda kale ka haysato ama ay kala bartaan oo si xal la yeelo arrintaas isku daygeeda baa waxaan u qiyaasayaa inuu ahaa isku day aan dhammaystirnayn sababtoo ah hadduu dhammaystirnaa waxa ay noqon lahayd arrin la wada yaqaano oo miiska saaran oo cad bay ahaan lahayd laakiin hadda siba mugdi ugu jiraa halkaas ayaa Jabuuti ay ka qaaday cuqdad baa la dhigi karaa arrinta Jabuuti waanu ma doonaa ha marka halkaas baa meel yar baa ku jirtay mugdi yar baa halkaa ku jiray cid gaabiska keentayba kabacdi laakiin heshiiskaas waxaa heshiis si fiican u dhisan tripartite agreement baa la dhahay Horn of Africa tripartite agreement kaas waxay tahay marka qaab aad iyo aad muhiim u ah oo wax tarabay ahayd laakiin wixii hoos dabciyay hadii aan taabto waxaa ka mid ah koow aan aniga u qiyaasayaa Mareykan hadduu bilowgii wax ka ogaa oo safiirkii la socday oo hawlo ay Mareykan ka raaliyeen ay ahayd waxaa ii muuqata in nidaamka Mareykanka ha noqdo kii hore inuu intal ka raali ah kuusan ka raali ahayn ama ha ahaato in iyagii uu tuun galo wax iska bedeleen laakiin waxaa muuqata Mareykankii inuu arrinta iyada ah ka gaabiyay ama uu wax ka qoonsaday meesha oo tuun ka qaaday xuquuqdad ka qaaday sidaas darteed uu naagta cagta saaray baa ka muuqata taasna marka waxaan u eedayn karaa ama aan u saarin karaa waxaa jirtay shirkii ugu dambeeyay ee ay saddexda madaxweyne yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Abiy Ahmed ee Ethiopia iyo madaxweyne Yusuf Afwerki waxa ay jirtay waxa jirtay shirka ugu dambeeyay in markii shirkii ay qaateen ay san qabannin warbixin bandhig ah inay san qabannin oo press conference ah marka press conference-gaas ay qaban waayeen awgeed baa Mareykanka shaki galay sida ii muuqata oo wariyaashii reer galbeedka ka socday ayagoo aan xataa madaxweynayaashii wareysan qaarkood aan wixii lagu heshiiyeen aynan kala cadeyn ayaa meeshii lagu kala tagay arrintaas markaa tuhun bay dhalisay tuhunkaas
ya waxa xigay ficiladii ahaa in ay Tigre ay kacdo oo dagaalka soo qaado in ay Ethiopia ba Sudan oo heshiis fican markaa ka hor Ethiopia la lahayd ay markiiba qabsato gobolkaas ay ku muransanayeen marka halka laga qabto marka Ethiopia in ay dhacdo arintii marka sadda nahriga webigii meesha oo biyaxireenkii ayadana ay qulqulad weyn noqoto Ethiopia waxa muuqatay marka in lagu kacshay dhinacyo cadowyo badan oo ah Sudan, Egypt, Masar meesha Tigreya gobolka ah iyo gudaha Addis Ababa wax looga kacshay taas baa waxay marka igu sawiran tahay heshiiskaas habeenkaa la qabtay balse aan la bandhigin natiijooyinka ka soo baxay in uu cuqdad abuuray sidaas darteedna shaki uu galay quwadihii reer galbeedka wayahay aad baad umaadsan tahay aqooyahan aways qodobkan saan usoo gunaarino heshiiskaasi ma heshiis u dan ah geeska africa ayuu ahaa mise heshiis xagal daacina geeska africa ayaa muuraheed u ahaa soo dhowo saan qodobkan horta waa mahadsan yahay saaxiibkayga kula jira barnaamijka runtii january 2020kii eritrea ethiopia soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen waxa loogu magacdaray horn of africa corporation hoc marka waxaa soo qaadanaya think tank jarmanka ah oo wax ka qoray ninka la dhahayo Ingo Henneberg oo article uu ku falanqeynaya cooperation and conflict at the horn of africa a new regional bloc between ethiopia eritrea and somalia wuxuu sheegayaa qoraalkaas oo dheer wuxuu qeexayaa mataqaanaa complicationka ama dhibaatada uu kusoo kordhi karo mandiqada wuxuu sheegayaa inuu meesha ka daaqada kala bixi doono mataqaanaa qaabkii hore ee africa gaar ahaan geeska africa ay ku xalisa jireen arrimahooda iyo dhibaatooyinkooda iyo qulquladahooda ay ku xalisa jireen kaasoo bodhigii xalinayay ama mataqaanaa heykalkii xalinayay u ah igad kala shaki uu abuuri karo haddana isla heshiiskan uu dhexdhigi karo dalalkii ku midaysnaa igad gaar ahaan nimanka la dhahayo Sudan, Kenya iyo mataqaanaa dadkii dowladihii kale ee kuwada jiray igad kuwaasoo ayagana mataqaanaa qoonsan doona abuuritaankii mataqaanaa blogan la abuuray midda kale oo saddexaad waxa weeye arrinta ku saabsan gudaha eritrea dadka jooga oo u arka mataqaanaa iyo dadka eliidka aqoon-yahanada shacbiga eritrea oo dibadda jooga ama gudaha jooga u arka in siyaas afowarkii uu mataqaanaa khiyaanay qadiyadoodii iyo xoriyadoodii tusaale ahaan professor Brackett Habte Selassie ninka la dhahayo waa nin professor wax ka qora jaamacadaha Mareykanka wuxuu waraysi inta ku hayo hadlayo wuxuu ku sheegay inuu yiri yacni madaxweyne siyaas wuxuu dhiibay madax banaanidii loo soo halgamay dhiigga lagu daadiyo ayuu gacanta u geliyey ninka la dhahay Abiy Axmed asaga oo wax uu ku bedeshay oo muuqatana ayna jirin sidaas awgeed naqdin weyn oo ay ku sameeyeen dadka gudaha jooga Eritrea iyo dadka dibadda jooga iyo guux uu dhaliyey heshiiskaasi ayaa muuqata kaasoo impacti xoog leh ku yeelan doona xasiloonida Eritrea gudaheeda naftigeeda qulquladihii ugu dambeeyay hadda ka dhacay mandiqadana waxyaabaha ugu weyn mataqaanaa loo aanaynaayo kamid ah samaysankii soo dhawaadkii iyo mataqaanaa laysu soo dhaweeyey afowarkii iyo abi oo cusbaa iyadoo meesha waxaa marka hore la fiirinayo mataqaanaa doorbiinka lagu hayay ay ahayd sidii lagu dhantaali lahaa awoodda gaamurtay ee Tigreega ku lahaadeen ay ku sameysteen iyo webka macnaha ay ku sameysteen awooddooda ay sameysteen intii ay xukunka hayeen si marka awooddoodaasi loo dhantaalo loo naafeeyo ayaa waxa uu ninka la dhahayo abi uu ka faa'iideystay
colaadii kala dhexaysay afawerkii nimanka antigreega ah, sidaas awgeed ayaa ciidamadiisii iyo maleeshiyaad eritriyaana ay tacadiyo xoogle ka geysteen tigree. Taasina waxaa lagu tilmaamay ka mid tahay dhibaatooyinka uu keenay isbahaysigan. Dhinaceena Soomaaliya waxaa aad iyo aad iyo aad loo soo hadal qaadaa oo shaki weyn laga muujiyey kadib markii ninka la yiraahdo Abiy uu yimiday June 2019-kii oo isla markii saacado gudahooda lagu siiyey lix dekadood, la yiri lixdaas dekadood kadibna markuu noqday Abiy uu yiri uma baahna Soomaaliya, Eritrea iyo mataqaanaa iyo Ethiopia inay lahaadaan saddex madaxweyne, waxay yeelan doonaan hal madaxweyne ciidan oo mida, waana isdhexgeli doonaan. Dadkiisana baarlamaanka isugu qudbaynaya wuxuu ugu sheekeeyey in ay mataqaanaa ay u furmi doono xeebooyin waaweyn. Arrinkaas marka wuxuu isu xasuusiyey qoraal horan hayay oo ku saabsanaa xilligii Eritrea xorriyadda la siinayay mataqaanaa ninkii burugargareeyay wuxuu ahaa Jimmy Carter. Jimmy Carter marka xilligaasi dadka wadaniyiinta ee amxaarada iyo gruubo kale oo diaspora uu kula kulmay ayuu ku qancinayay in Eritrea xorriyad la siiyo. Markaasi wuxuu mataqaanaa uu qoray artikal oo ku faafiyey Washington Post oo la leeyahay, uu ku tilmaamay prophecies ahaan oo leeyahay mataqaanaa changing demography of the Horn of Africa. Ayuu ku tilmaamay in mataqaanaa demografiyada geeska Afrika uu isbedeli doono, ay mataqaanaa dhici doonto in dalal qaarkood ay mataqaanaa qaarada ka baxaan oo Ethiopia meesha ay hadda ka fikirayaan iyo dadka nationalistiga in mataqaanaa masawa landlog noqonayaan ayna noqon doonin oo ay heli doonaan mataqaanaa dekadooyin ay ka heli doonaan dalal ka bixi doona daaqada. Sidaas awgeed maanta markii aad fiirisid oo aad dib u milicdid prophecies-kaas uu sameeyey, si odorsidaas uu sii sameeyey oo uu kusoo jiidanayay dadkaas inuu ku kasbado inay ogolaadaan inay mataqaanaa la siiyo xorriyad Eritrea, waxaa dareemaysaa in meeshii uu tilmaamayay Jimmy Carter uu ku tilmaamayay inay dekada ka heli doonaan ay tahay Soomaaliya kadib markii dagaalkii sokeeye dhacay, centerkii Soomaaliya dowladnimadeedina burburay. Sidaas awgeed waxay timiday booqashadii Abiy iyo siismadii la siiyey dekadaha inay fasir fiican ay u noqotay oo humaaga ka bixiyey prophecies-ki uu sameeyey Jimmy Carter xilligii oo dalalka ka ahaa xorriyad gaarsiinta Eritrea. Marka isku soo shubo mataqaanaa soo gabagabeyn barnaamijku waxa uu egyahay in mataqaanaa khatarta kale ay aadana uu lahaaday isdhexgalkan saddexda dal. Waxaa ka mid ah xog aan kugula soo xiriiray Faysalow oo ku saabsanayd Martin Blount nin la dhahayo mataqaanaa Ingiriisi oo wax ka qora Royal Academic Society ka tirsan, ayaa wuxuu qoray in mataqaanaa Soomaaliya dalalka Eritrea ay usoo sameyn doonto usoo tababari doonto ciidamadaas iyo Eritrean oo kale in la keeni doono Soomaaliya ay ahayd qorshaha in la keeno February 2019, laakiin nasiib darro dibay u dhacday, waa qorshahaas waa laga naqday, waxaana lagu fikiray in la sameeyo qorshe kale oo ahaa ciidamada dadka haweenka iyo aabayaasha maalin walba taagan masraxa ee u doodaya dhahay ilmeen in laga qaatay Eritrea loogu geeyey tababarka. Marka ciidamadaasi qaab dhismeedkoodii iyo sameyntoodii waxaa soo baxday xuuraan iyo mataqaanaa oo sheegayso iyo warar diblomaasiyadeed oo sheegaya in ciidamadaasi tababarkoodu qarashka ku baxayay ay dhiibaysay dowladda Qatar, loona tababarayay si mataqaanaa ay wax uga qabtaan mataqaanaa maamulada
kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya ee hormuudka ka yahay maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya si markaasi meeshaasi ay u timaado abiiba naftigiisa uu u sameeyey inuu mataqaanaa xagaldaaciyo barnaamijkii uu ka dhaxlay nimankii t b l f ee ahaa federaal systemka sidaasoo kalena farmaajo isla maalinkii ugu horreysa uu yimid wuxuu bilaabay inuu ka baxo barnaamijkii federaalka asagoo uga dayanaya abi axmed raacayana waddadiisii marka ciidamadaasi la samaynayay iyo isu soo dhawaashaha eritrea ethoobia iyo soomaaliya iyadoo naftigeeda waxay ka qayb qaadatay qalalaasahan iyo cabashadan ku saabsan ciidamadaas maqan oo hadda qaarkood dad qaarkood oo ay ku tuhmayaan in ciidamadaasi loo isticmaalay dagaalada tigree ka socda ilaa haddana dhinaca dowladda soomaaliya aynan waalidiintii iyo mataqaanay hooyooyinkii ilmahaasi dhale aynan la wadaagin wax cadeyma ah marka arrimahaasi oo dhan waa dhibaato ka timiday abuuritaanka blogan cusub waa maasan tahay wayahay intaada ka bixin qodobada kale waxaan rajaynaya inaynu maanta ka wada gaari karin waxaa tiri dekada ayaa la siiyey ethoobia dekadaha marka ethoobia la siinayo wax walba waddanka sharci uu leeyahay baarlamaan buu leeyahay nidaam baa jiro marka nidaamkii sharciga ahaa iyo dowliga ahaa miyaa la mariyey baarlamaanka miyuu ogolaaday bal halkaasi tafaasiil naga sii arrinkaasi isaga ah wax oo uu la wadaagay farmaajo dhacdo oo na soo dhaaftay waaye dadka dhanna waa wada og yihiin waana ka dharagsan yihiin ma jirto heshiiskaas xataa oo ah tripartitekaas saddex geesoodka isdhexgalka shucuubta ethoobia eritrea iyo soomaaliya ajendihiisa qorshihiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay cid uu farmaajo kala wadaaga ma jiro booqashadii uu ku tegay xataa eritrea dadkii la socday uu ka mid ahaa zakariye iyo dad kale xataa waxay dad hoos ula xiriiray waxay sheegeen inayna waxbana ka ogeyn arrinka iyo jadwalka iyo barnaamijka uu ku saabsan yahay isdhexgalkaani marka dekadahaasi lalama wadaagin waxyaabihii ugu daraa mataqaanaa baarlamaanka soomaaliya uu ka hortegay oo diiday xilligii jawaari waxaa ka mid ahaa dekadii barbaro oo la siiyey imaaraadka ay qaadanayeen inuu si toosa iyo xiriirkii diblomaasiyadeed imaaraadka inuu baarlamaanka si toosa oo u diiday labada aqalna ay usoo meel mariyeen maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya la hoos keenay ilaa hadda uu maandeedkiisa dhammaadana madaxweynuhu ma saxiixin kamana hadlin mana sheegin meelii ku dambaysay marka dekadaha iskaba daaye marka arrimo badan oo ah fasir u baahan oo dowladda xaggooda aana laga helin ayaa jira laakiin mataqaanaa ayada waktiga ayaa caddayn doono carabta waxay tiraahdaa wallayaali min azamaali xubala mutaqalaatin yalidna kulli cajiiba marka maalmuhu ayaga wayaatiika bilakhbaari man lam tazawadi satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tazawadi waktiga asagaa sheegi doono oo caddayn doono iyadaa la gaari doonaa marka arrintaas meeshaasaan uga baxay wayahay waad maadsan tahay professor qaasim qodobkan waxba kugu harsan si aan uga gudubno waxa weeye waxaan xoogaa kor ku shaandhayn ku samaynayaa ujeedada waxaas way jirtaa qoraaladaas oo dhan oo uu saaxiibka hadda sheegay waxaa marka meesha qoraalada aniga markaan kuwaasna akhriyey iyo kuwo kaleta isla akhriyey yaa waxyaalaha aan ka dhex arkayay baa waxa ay tahay arrin ah heshiiskan geeska africa in ay heshiiyaan oo ay wada tashi yeeshaan oo ay deris wada nool noqdaan baa waxaa diidan quwado kaleeto oo kaashanaya markaas quwado maxalli ah oo waddan walbaba dhexdiisa ku jira oo xataa gobol walba dhexdiis ku jira arrintaas baa sababaysay marka in waxaan waxyaalo aad loo buunbuuniyo ay jiraan waxyaalo been ay jiraan waxyaalo ay jiraan maaragtay la wareejinayo oo waxaa la dhaho tarwiij na lagu samaynayo ciwaj af carabiga lagu samaynayo la gedinayo kuwaasi waxaa marka tusaale usoo qabsanayaa qoraagaas oo hadda jarmalka saaxiibka sheegay waxaa garab socda qoraag kaleeto oo la dhaho martin blood oo afar artikal oo caanuhu ka qoray
ان هشيز كان كليه او سدح قيسيد كاه هشيز كان سدح قيسيد كاه افرت قضب او كقري كل وحي كو وجهان يهين وحا ان ان او ماشاس حمان كابوره ان اسغ او مر ولب راس راسني حمان او سدا هدا ان شيغي ان هشيز كي لغلي او هدا صاحب كان شيغي او اه 27 كي جنوري لغلي هشيز كاس با اد وحا لغا هلي فرصدو lugu abuuri karo colaad iyo xumaano lugu abuuri karo oo maartay lugu gadin karo sheekada in heshiiskaas journal waxuu ka qoray qoran article ku ka qoray oo uu lahaa in ciwaankiisu waxa waa what are the aims of Ethiopia, Eritrea and Somalia and what are the aims of the war and against Eritrea saas by Ethiopia and Somalia and Tigray aan Eritrea waxa uu leeyahay Eritrea iyo Somalia iyo Ethiopia oo u heshiinaya Tigray in ay weeqaan oo ay la dagaalamaan marka qaabka uu hadalka u dhigay oo dhan waa qaab oo qofka aan wadanka aqoonin oo maartay ka uu ka shaki gelin kara oo ah Tigray oo hal jifo ah oo maxay tooloyin yar yar dega kaliya in ay saddexdaas wadan oo dhan ay isu arursadeen oo qalab iyo hub iyo lacag iyo fikrad iyo wax walba isu keenayaan si ay maartay qoyska yar ay macna wax ugu dhimaan arintaas marka in aqliga caadiga marka aan fiirino in ma aha suurtagal waayo Ethiopia waxa weeye waa wadan weyn kaligeed baa iskaga filan reerka yar in waa mid kale taa hareerku ha ahaadeen reer awood leh oo maartay wadanka horey u dhacay oo hubkiisa iyo wax u baahaysta laakiin haddana saas ay tahay ma ahan wax intaas oo wadan ay u heshiyaan markaas iyaguna wadan Tigray si ay arintaa run uga dhigaan markii Ethiopia ay soo weertay wadankoodii dhexdoodii dawladoodii ay soo weertay ayaga markii hore weeraray dawladood markii weerar celinaysay bay waxa iskaga bilaabeen Eritrea si Eritrea shaqada u soo kasho marka een kadibna ciidamada qaar ka mid ah markii ay soo jabeen een ilaa lugbay ku soo galeen Kismaayo oo halkaas ay abaabul kala ka wadeen arintaas markii ay dhacday een Ethiopia ayadu markaa waxay ku guuleysatay in ay isticmaalaan een istaraatiijiyad fiican oo ay wadamadii ay tagi lahaayeen Tigrayda ay kulligood si tagaan oo heshiis ka saxirtaan hatta Djibouti oo markii heshiiskan ku jirin waatay gabadha madaxweynihii tagtay Ethiopia madaxweynaha ay markaas iyaga ka soo dhaadhacsatay in qof Tigray uu sanu iman Soomaali ma aysan iman laakiin de waxa yimaadeen Kismaayo halka waxa ka jirta marka waxa ka abuurmaysa arin la dhisayo in ay tahay oo siyaasadu waxa weeyaan mar walba sidii lagaaga hadal badiyo oo lagaaga dhaqdhaqaaq badiyo ku xiran tahay arintaas ay meesha ku jirta waxa marka si sabab ay arintaas daliilo u sii ah Soomaali waxa laga abuuray mucaaradooyin aad u fara badan oo la leeyahay markaas in lagu burburiyo la rabo heshiiskan cilad looga dhigo ciladii la abuurayay baa waxaa ka mid ah in afarta dekadood oo hadda maartay uu saaxiibka sheegay afartaas dekadood haddii dekad kaliya la saxiixayo madaxweynuhu waxa weeyaan marka uu heshiiskaas qaato waa inuu baarlamaanka u gudbiyaa baarlamaankuna uu u sii gudbiyaa markaas maxay tahay dawladdu ku soo celiyaa heshiis nidaam mara weeyaan bilateral agreement iyo trilateral agreement labaduba waa in ay meel maraan oo qaabkaas ku meel maraan marka wixii hadduusan madaxweynuhu sheegin heshiiskaas oo banaan cad la soo istaagin haddii aan qoraallo lagu hayn haddii aan baarlamaan la geyn haddii aan golo wasiirro la geyn marka hadda wax jira ma ahan wixii waa marka baan inta la abuuray haddana laga dhiganayo ictidaar oo cudurdaar baan loo sameynayo aan wax yar ku boodo aan soo gal boodo waayis saaxiibkay qasim waa maasan yahay dhacgalidiisii barnaamij ku dhacgalay laakiin runtii aniga anaanan cid gooniya mudac ku riixaynin carabta ayaa waxay tiraahdaa shaabaha al-amru idha aqbala فإذا أدبر عرفه الكيس والأحمق أرموه وحوى يددك وأسكاك تحضر مان مركي سوى صعدان يكوسوا آدينهن لكن هدي أي كاتغان تعددو هدي قدفتو وحاق جرتا ننكي عغل لئي يكيد دبالة بلبد وواكسا
arrimihii dhacay ee Soomaaliya dekadihii la bixiyey ma aha mid qarsoon. Dadku waa wada ogyihiin, waana wada arkeen, waana xaqaa'iq fi ardi alwaaqic, waa de facto. Waxaa qoray waxaya dalal badanaa ka hadlay, dowlado badanaa ka hadlay, joornaallo badanaa ka hadlay, rag badanaa soo muujiyey. Anigu si gooni particularly mucaarad uma ihi, kamana tirsani mucaarad kooxay naqataba, laakiin waxa aan soo sheegayo waa waxna wada quseeyo oo Qaasim quseeyo oo Aweys quseeyo oo Faysal quseeyo oo ninka soo Soomaaliya quseeyo iskana weydiinayo wixii dhacay iyo siday u dhaceen. Caanadaasi dabadooda la cishtaa. Marka sovereignty-geenna iyo wadaniyadeenna, waxaa aniga Faysal hadda ka hor barnaamij ku wada wadaagnay mataqaanaa Maxamed Siyaad qorshihii uu ka hortagay ku saabsanay midaynta Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Horn of Africa Confederation markii la sameyn rabay oo loo soo bandhigay oo Irvin Hicks iyo rag kale oo ka socda Mareykanka oo mataqaanaa State Department-iga ka socday Soomaaliya u yimideen. Waataan barnaamij dan aan ku sameynay oo Maxamed Siyaad uu diiday rag uu riyaaqayay ee uu sacbatumayna oo ka mid ahaa safiirkii Soomaaliya ee Faransa joogay mataqaana Gacaliyo. Wareysi uu siiyey jariidada Limon ayaan hayaa koobigeedii, uu leeyahay Maxamed Siyaad waxyaaba ugu qalda waxaa ka mid ah inuu ka hor yimiday rabitaanka adduunka, gaar ahaan dhisidda mataqaanaa Horn of Africa Confederation. Taasaana keenta uu leeyahay in Maxamed Siyaad barre iyo nidaamkiisii ma jahlo xabay. Laakiin aniga waxaan u arkaa arrinkii Maxamed Siyaad xilligaasi sameeyey inay ahayd arrin uu ku badbaadinayay Soomaaliya sovereignty-geeda. Laakiin midda tallaabada uu farmaajo qaaday ee opposite-ka ku ah waa mid lagu majaxaabinayo sovereignty-gii Soomaaliya, laguna mataqaanaa wiiqayo sovereignty-gii Soomaaliya. Ninku wax la wadaaga fiiri, waxaan inta ku hayaa Siyaad Abuwerkii muxuu ka aaminsan yahay madax banaanida Eritrea, wuxuu meeshaan ku leeyahay buug uu qoray From Ally to Enemy ayaa la yiraahda, The Soviet Union and the Horn of Africa, A Failed Intervention. Wuxuu meeshaan ku leeyahay Siyaas, wuxuu leeyahay Ethiopia aniga dagaalka aan kula jiro ma aha uu leeyahay not for independence, waxa waaye uu leeyahay objective-ka an Eritrean revolution uu leeyahay waxa waaye was to fight against imperialism, not for independence. Magas marka waa ninka saasa ee u arko dhinac kale wuxuu ka leeyahay we are part of Ethiopia. Marka waxyaabaha uu ololeeyana waxaa ka mid ah in mataqaanaa shucuubta meeshaan ay ka wada yimideen ee ardal xabasha ay yihiin dadkaas xabashada ee lahaa jiritaanka iyo taariikhda dheer. Marka annaga ma nihin ardal xabasha kamid ma nihin, inkastoo saaxiibkii Qaasim uu haduule markii uu hadlayay uu soo xigtay uu yiri naxnu min dimni ma yusama biardi alxabasha laakinani aquul gayra dalika walaa waakhtalif maca. Marka waxaan leeyahay annaga Soomaaliya kamid maaha ardal xabasha kamana mid maaha. Waxay u egtahay in hadda maanta dooda horta qodobka un ay ku maaragtay daboolmayso. Marka horta mid aan oo ah ardal xabasha inaan Soomaaliya ka mid ahayn arrinta ayada ah waxaan jeclaan lahaa inaan maalin kaleeto aan ka dhigno mawduuc sidiisa oo saa uga doodno. Taas goona aan ka dhigaynaa. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaa jirta shirka horta heshiiskan ujeedada laga lahaa sida uu u qornaa oo ahaa in kow laga bilaabay in qolo walba la ilaaliyo madax banaanideeda, dowladnimadeeda loo ogolaado, xuduuddeeda loo ogolaado, sidaas in laysku aqoonsanaado. Laakiin iskaashi guud la sameeyo, iskaashigaasoo sida kan European Union oo kaleeto ah oo kaasoo ujeedadiisuna tahay in la ilaaliyo kulli gobolka mandiqadaas oo dhan saddexdaas wadan oo hadda marka heshiiyey nabadgelyadooda, maxay tahay dhaqaalahooda, dhaqankooda,
اجتماعيتooda deegaanadooda inay intaas wada ilaashadaan ayay ku heshiiyeen. Intii marka saa loogu heshiiyey oo ka hortaga marka ku jirto argagixisada iyo ay ku jirto tahriibinta dadka iyo tahriibinta mukhaadaraadka iyo waxaasoo dhan in layska kaashado arinta ayada ah waxa weeye waa arin fiican. Wax maaragtay tuhun laga abuuri karo halkaasna ma jiro. Haddii la yiraahdo labadii deris oo is-ag fadhida ayaynan heshiinin, macnaheedu waxa weeye waa ujeeddo kale la leeyahay. Marka waa qaabkaas horta wuu saxsan yahay. Hal meed baan anigu marka ku dhaliilayaa saddexda madaxweyne oo siiba madaxweynaha Soomaaliya ah oo ah in ay waxaa la yiri nin wax la hulaaban, nin walba waa wuu tuhmayaa inay wax qarqarsadaan aysan wax sheegin. Waa cilad aad u weyn, waana cilada macnaha ayagii ku noqota mar walba dhibaatada ku keenta. Oo markaas arrimahaas degdaa oo kaleeto waxaa dhici karta in laga wada hadlay laakiin aan meel la saarinin. Haddii laga wada hadlay oo aan meel la saarin, madaxweynuhu inuu sheego oo bannaan cadigoo yiraa waa isla soo hadal qaadnay balse weli waxbaa noo dhiman, inuu sidaa u caddeeyo ujeeddada uu ka leeyahay iyo waxa uu isagu damacsan yahay iyo wax Soomaali faa'iidaysan inuu miidka soo saaro. Ninka kale markaan ka eegno isla dekadahaas, Ethiopia markiiba waxay Eritrea kula heshiisay oo Eritrea hadda dagaal kala socday, dagaal ay u dhexeeyo iyo waxay kula heshiiyeen in ay dhammaan dekadaha Eritrea ay Ethiopiaanku macnaha maamulaan oo Ethiopiaanku ay wax kasoo dejiyaan oo ay sidaas ku socdaan. Heshiiskiina waa la dhaqangeliyey, waxaa markiiba la kiciyey oo boorka laga jafay ciidankii militarigii badaha oo naviga oo Ethiopia ayaa markiiba la si fiican loo qalabeeyey. Dekadihii Ethiopia Asmal iyo Asmar iyo kulli way joogaan, hadda waaba la geeyey, way u joogaanba. Ayagoo saas ay tahay oo xagga ay tahay dowladdan xorriyadeedii iyo madax banaanideedii taasi wax ma u dhimaysaa weeye, mase uma dhimayso, mase ayagay faa'iido u taho dhaqaale usoo hoynaysaa? Dekadii marka laga dhigo dekad weyn oo shaqaynaysa oo intaas oo malaayiin oo dad wax usoo dejinaysa, waxaa abuurmaya dhaqaale ciidaa ka badan. Dhaqaalahan baa marka shacabkaas uu ka dhismayaa xorriyadooda iyo waxay yihiinna laguma xadgudbayo. Shaqaale meesha jooga oo militari ahna xuduud iyo sharciyay leeyihiin lagu maamulo oo lagu ilaaliyo xuduuddoodaasay ku joogayaan. Waxaa ku saartay marka qaabkan oo ah xuduudahaas iyo marka taasay tahay horta waa waddan dhan oo jira oo waddan oo laga aqoonsan yahay heer gobol iyo heer caalamiba loo aqoonsan yahay oo xorriyadiisa leh, ciduna inta kusoo boodo maaragtay markiiba ma laqayso. Hal mid marka meesha way jirtaa oo in markasta madaxweyne kasta uu ka fikira ay tahay oo Soomaali ah oo ah sidee laf lagu xagtaa xeegana loo cunaa tii ahayd oo ah Ethiopia waa 110 milyan, Soomaaliyana ha sheegato 20 milyan iyo 15 milyan, laakiin anigu waxaan maadaama aan qorsheynta qaranka kusoo shaqo bilaabay ku indha dilacsaday waxaan qiyaasaya inay 10 milyan tahay. Marka 10 milyan iyo 110 milyan oo 100 milyan dheer waxa weeyaan waa nahirqinayaan. Haddii dekadihii ay yimaadaan ciidankii oo dhan waxay soo raranayaan xaaskoodii, meeshii bay tegayaan, malaayiin kala soo racaysa qabiilkoodii, waddankii waa saasaa lagu qaadayaa. Halkaas unbaa cilad ka jirtaa. Halkan waxaa la samayn karaa qaab looga hortago oo la yiraahdo hadda oo la joogo ba Soomaalida Soomaaliya joogta iyo Ethiopianka Soomaaliya jooga baa waxa isku yeen tiro isku soo dhawaanaysaba oo dhammaan gobollada Soomaaliya waxa weeyaan tiro 100% macnaha 3 dhig ah qiyaastii ayaa Ethiopian ah. Marka waaba joogaana waaba degan yihiin Ethiopia, Soomaali waa degan yihiin. Armay fiican tahay in Ethiopianka hadda Soomaaliya jooga iyo kuwii markaas ciidamo shaqaalahan ku imaan lahaaba inta sharci laga dejiyo la yiraahdo qaab la sameeyo ay waddanka ama ku ahaadaan dad si ku meel gaara usi jooga ama dib looga celiyo deportationkaas lagu sameeyo siba kuwii ku yimid waagii qaxootiyadii yimid oo kaleta oo ku farcamay meesha, in la yiraahdo waqtigiina waa dhammaaday ka noqda. Ilaan hadda jagooyin bay raadinayaan oo waad ogeydeen maalmo dhexeed oo inay magacyo bedesheen oo maamulkii gobolka Banaadir ay dhahaan waxa nala ka siiyo.
qaababkaas marka waxay u baahan tahay siyaasad loola dhaqmo. Waana wax ku haysta meelaad uga baxdan aan lahayn. Haddaad tiraahdo Itoobiyaan waddankeena caawa ma imaanayo, wax kaa badan. Hadday hadda inta Itoobiyaanka Soomaaliya jooga hadday dagaal bilaabaan, waxaa laga yaabaa inay khatar geliyaan Soomaalida. Arrintaas waxay u baahan tahay qaab siyaasadeed oo lagu maareeyo. Laakiin waxaa jirta oo xaqiiqo ah in ay shirkan heshiiskan isaga ah qalad kale oo marka ay saddexda madaxweynaha ku dhaliilayaan waxay tahay inay African Union meesha soo geliyaan oo ay wargeliyaan. Waa muhiim bay ahayd haba lagu diiday inay ku dagaalamaan in ay maxay tahay IGAD iyo African Union ay si fiican arrinta ula socdaan, isla markaasna xataa heer caalami ay gaarsiiyaan heshiiskoodan oo ay qaabkaas wax walba waxaa weeyaan inay sameeyaan transparency. Transparency-ga ayaa ka lunsan oo waa ku eedayaa, laakiin ujeedadu ujeedo quman bay u egtaa. Waayahay qodobada kale inama suurtagelayaan maanta. Qodobkan baan isku dayayaa inaan soo waan ku siinayaa mudane Aways. Qodobkan baan maanta ka hadlaynaa, qodobada kale waxaan bulshada u sheegaynaa inaynu mar kale ka hadli doono. Mudane Aways, soo dhawow. Aad aad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha iyo mataqana saaxiibkayga Qaasim. Runtii si wanaagsan oo xiiso leh ayaa barnaamijka uu dhexgalay, laakiin aniga waxaan qabaa su-aalooyin ku saabsan adigana aan ka wada sheekaysano. Faysal, aad ogtahay arrinkii khudbooyinkii Abi Axmed markuu ka noqday Soomaaliya uu mataqaana ka jeediyey mar uu dadka uraagaha uu la kulmayay qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Itoobiya uu kula hadlay, uu yiri maxaa idinka inaad mataqaanaa madax bannaani heshiin ood mataqaanaa aad federaal naqatiin uga baahantihiin. Waxaanba isku biiraynaa Soomaaliya oo khamiis inaad inta ka tagtiin, aad jimco iyo khamiis iyo sabti iyo axad soo shaqaysi kartiin oo aad tegi kartiin Soomaaliya oo aad mataqaanaa dalkaasaan idiin furnay. Tidaboos uu ka dahaayo hay-ad ciidamada inaynu u baahnayn Eritrea iyo Soomaaliya iyo mataqaanaa aynu u baahnayn inay ciidamo kala duwan yeeshaan, aynu u baahnayn inay madaxweyneyaal saddex yeeshaan oo hal madaxweyne. Waxaasoo dhan oo warar kasoo baxay ninka la dhahay Abi, dowladda Soomaaliyeed iyadoo og hal marna mataqaanaa kama faltamin, kamana soo saarin warka dhana. Marka Qaasim, marka asagoo qalbi wanaag wax walba ku fiirinayo waa fiican tahay, laakiin dhinaca kale markii ay timaado transparency-ga uu ka dhawaajiyey, waxay u baahan tahay in mataqaanaa dowladdu ay la timaado shafaafiya waxa la dhahay ama transparency, oo ay hadasho ay mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa shibi waxay ka meel tahay ogolaanshaha. Markii uu qofka ka aamuso wax dhacay oo nin kale uu sheegayo oo adigana aadna sheegaynin, mataqaanaa meeshaasi waxaa ka muuqato ina adiga ra'yigii uur ku jir waxaa la yidhaahdaa caloosha hooyadii ku biraysa. Marka adiga inaad la qabto warkaas oo Abi uu tahay aadna kasoo horjeedin oo aadna warna dhinac dhigan. Marka barnaamijka tripartite-kaas ama isdhexgalka bulshada geeska Africa, Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya waa mid aad iyo aad dabin ugu ah madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, khatarna ku ah sidii aan hore u ognahayna Ethiopia anaga marnaba ma ahayn dal ku naalooday mataqaanaa barwaaqo iyo bashaashi iyo isdhexgal iyo mataqaanaa nabad ku wada naalooda ma ahayn. Waxaa soo taagnaa jira taariikh cadaawo dheer oo aan la dabooli karin. Mataqaanaa arrinkaasna waxay u baahan tahay haddii la sameynayo isbeddel inuu isbeddelku lahaado stages badan oo aana degdeg ahayn, waxyaabo badanna la turxaan bixiyo iyadoo la fiirinayo danta dalka dadka Soomaaliyeed oo ah dal aad u yar. Barnaamijkan isdhexgalka muddo ayuu soo socday, dowladaha wataan barnaamijkiisu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaale, waxaa wataan korbaradyo waaweyn, waa ognahay Qaasim, waa ogyahay, waa akhriyaan in akademiga waaye. Marka barnaamijku Soomaalidu iskrutinigay gelinayso waa fiican yahay, wixii haddii la iskruti gareeyo oo aan la dhihin mataqaanaa maya waa madaxayo ama duuba loo qaataa, haddii ayna naqan oo laga la faaqido
wax fiican ka soo baxay marka waxaan qabaa arrinkan three party agreement inuu yahay barnaamij keenay colaad iyo diig badan oo adduunku maanta ay ka qaylinayaan tacadiyada xuquuqul aadami ee lagula kacay dadka tigreega ah ee la gumaaday ee mataqaanaa la asal bixiyey oo adduunku maanta ka qaylinayay ka inda laba waayeen ayuu keenay ayuu dhalay waa fashilmay tripartitekaas annagana ilaahayyaan ku mahadinaynaa sababtoo ah haddii arrintaas tigre ay dhici lahayn maanta xamar dhibaato kalaa jiri lahayd ciidamo eritrean oo taagan iyo kuwa ethiopian aan arki lahayn mar labaada mataqaanaa sinari 2007 kusoo naqa lahayn ilaah baa naga badbaadiyey wakafa allahu lmuminiina alqitaal ilaaha naga badbaadiyey waana ilaah baana uga mahadinaynaa ninkii soomaalidu waxay tiraahdaa libax ninkii ganay iyo ninkii galladay wuu kala garanayaa marka annaga waa kala garanaynaa ethiopia iyo eritrea waa kala garanaynaa wax aynoo kala yihiin kumana qaldami doonno indhahenunu waa furan yihiin waxaana joognaa qarnigii 21aad waa mahadsan tahay faysal iyo qaasim aad baad u mahadsan tahay barnaamijka waan soo gunaanadeynaa qaasim hal minit kusoo dhawow horta waxa weeyaan waa sidaas uu sheegay oo aways in badan waa ku raacsanahay meeshan waxaa ka maqan wixii shafaafiya ahaa oo wax cadaysi ah marka arrintaasi ciladaasi abuurtay saddexda madaxweynaba waxay u eg yihiin kuwo aan khibradahoodii macnaha aan si fiican uga faa'iidaysan oo saddexdooda khibradood haddii laysku daro iyo niyad wanaag lagu daro waxa uu ahaan lahaa heshiiskaasi mid mira dhala faa'iido weyna keena oo ah saddexda madaxweyne marka aad taariikhdooda fiirisid oo afoorga uu leeyahay khibrad daakhil ah oo gudaha oo weligiis uu meesha ku dhex jiray saddexda waddanba uu ku koray kuna barbaaray waxna ku bartay maxamed cabdulaahi farmaajona uu leeyahay khibraddii xiriirka caalamiga dabadda uu leeyahay ninka la yiraahdo abey axmedna uu leeyahay khibradda nin ku gaaray gaashaanla sare mise general waxay ahayd mahuba arrimaha muxuu gaaray maxaaheygeneral oo nabadsugidda ah waa nabadsugidda marka ay noqotana waa inuu saddexdaas waddan yaqaano oo basically yaqaano b h d holderna ah macnaha maanta nin lagu doorsan lahaa ma jiro intaas marka waxaa la rabay inay uga faa'iidaystaan qaab ah inay ummadda wax u sheegaan oo ummadda wax la wadaagaan taas ciladaasi waa run way jirtaa laakiin ujeeddadii marka ay waxa ay soo bandhigeen oo qoraalladooda ah la raaco waa wax aad u habboon waxaa ku saaray waxa wax laqidda in ay cid wax laqayso waa gar in ay ka baqaan wadamo dhan milyan ka yar si jibuuti oo kaleeto oo 900 million ah oo kun ah aan 1 million dhammayn iyo ethiopia oo markaas 110 million ah mani waa la iswaayaya waa tuulo un bay noqonaysaa soomaaliya sidii oo kaleeto intaas arrintaas baa waxay u baahnayd cabsidaas in laga hortago waxaa ku saaray hadalladii marka tusaale ahaan oo shafaafiya la-aanta ay abuurtay abey axmed khudbadda uu u jeediyey owraaga u jeediyey iyo hadalladaasoo dhan uu yiri waxaa hadalladaasi madaxweynihii soomaaliya hadduusan ka hadlin siyaasadaha idaacadaha soomaalida oo ka hadlay ama siyaasiyiinta soomaalida oo ka hadlayna ay mucaaradkiisa yihiin hadalkii waxaa dhici kartaa hadalkaas horta ma jiraa mise ma jiro hadduu jiro sideebuu u yiri oraahdu u dhacday baa jirta hadday qaabka u dhacday maxaa kusii jira wax laga hadlay ma yihiin waxyaalahaas dhan baa meesha ku jira afamxaariga ayaa jirta oo aan hayo oo aan la wadaagay faysal iyo rag kale oo afamxaariga marka adigu wixii waxay u baahnayd waxaas oo dhan waa run oo madaxweynihii soomaaliya waxay ahayd markiiba inuu ka hadlo oo hadalku u caddaado wixii lagu heshiiyeyna heshiiskaana inay bannaan cad yaalaan wixii laga yiraahdo madaxweynad ama qof kale yiraahdan inay bannaan cad yaalaan arrintaas waa qalad weeye waa ogolaha intaas waxaa marka meesha ku jirta qaabkan ah qolo kaa badan haddii aadan iska maslaxayn oo aadan siyaasad aad kula noolaata helinin waxaa soconaya dagaalkaas haddeer marka aweysu sheegay oo aan leenahay colaad iyo dagaal soo jireena baa naga dhexeeya taariikhda markaan baaray 2000 oo sano
bay Soomaalida ana sinjiga Soomaaliga iyo sinjiga kale to ay isdagaalamayaan markaas aan leeyahay korkii hore ta Habasha ahaayeen ama magaca maxaaraha noqday markaas ama magacii Habasha ayagu ku areen anagu aan uga baxneen intaas dagaalkaas socday marka dagaal 2000 socday sano socday anaga maxaan ka faa'iidnay in aan isweydiino weeyaan koow waxa ku saaray mid midan marka dhaqaalaha heshiiska dhaqaalaha oo meesha laga leeyahay heshiiskan dhaqaalaha waa run oo ujeedada ugu weyn waa tahay ba dhaqaale oo inkastoo dhaqaalaha markasta uu nabad ku xiran yahay amaanta in la sugo ay ka horreyso laakiin heshiiskaas dhaqaalaha qoloyinka watay iyo dawladda Soomaaliya qoloyinka ay ku taxan tahay horta isma lahan heshiiskaas dhaqaale waxa watay Sacuudiga iyo Imaaraadka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo rabay markaas in ay carradaas Horn of Africa oo dhan ay Ethiopia u dhiibaan Ethiopia ka madaxaato ay dekad sameeyaan magaalada Nuur la yiraahdo ee Djibouti iyo Nuur Yemen isku xiraan oo haddeerna ay jasiiradii degeen ba Imaaraadka degeen oo ay haystaan marka intaasay rabeen dhaqaalahaas inay abuurtaan dhaqaalihii marka qoladii abuuranaysay iyo qolada dhiirigelinaysay heshiiskan isku mid ma ahan haddiise dhaqaalahaas xataa la abuuro waa la samayn karaa in ay kulli 4 waddan ay ahaadaan waddamo xiriir fiican leh oo wax walba ay ka dhaxeeyaan balse waddannimadoodii iyo xuduudahoodii u kala go'an yihiin oo waddan walbana sidiisa yahay haddana saasay tahay ay wax walba wadaagaana waa la abuuri karaa oo laakiin waxay u baahan tahay taxadar weyn oo aan shakina abuurayn cuqdadna abuurayn khatarti maadana abuuraynin qaababkaas in looga fikiray ahayd hadda wixii oo dhan markaa may ka fikireen saddexda madaxweyne noocaas hadday ka fikireen ma soo bandhigeen hadday qorshihii ma dejiyeen qorshe lala ogyahay ma ahaaday mise waxay ka dhigeen wax ayagu ay iska leeyihiin oo ayagu say rabaan sir uga dhigayaan intaas waa ciladu wayahay aad baad u mahadsantihiin inta ayaan runtii ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeennii Amuuraha Geeska Afrika dadweynaha waxaan ka raargelinaynaa qodobada kale inaysan noo suurtagelin maanta inaan halka ka sii wadno barnaamijka waxaa maanta inoogu marti ahaa Professor Qaasim Xirsi Faarax oo jooga dalka Canada sidoo kale aqoonyahan sare Aweys Xasan oo jooga London UK akhyaarta waxaan idin leenahay guuleysta barnaamijka mid lama intaa